maareeyaha guud ee waaxda duulista iyo saadaasha hawada ee dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya duuliye sare maxamuud sheekh cali dabla baylo ayaa maanta shir jaraa'id oo uu saxaafadda ugu qabtay gudaha garoonka caalamiga ee aadan cadde ee magaalada muqdisho uga warbixiyey qaabka ay u socdaan howlaha duulimaad ee garoonka iyo tirada xujeyda ka dhoofaysa garoonka ee u diiwaan gashan shirkadaha diyaaradaha dalka duuliye sare dabla baylo ayaa ugu horeyn u hambalyeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay wuxuuna dhanka kale ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha loogu diyaar garoobayo safarada xajka iyo tirada xujeyda doonaya in ay soo gutaan waajibaadka xajka waxaan horta marka hore rabaa inaan fursadan ka faa'iidaysto oo aan u hambalyeeyo ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ku meelgaarka hadda la magacaabay inkasta uusan weli baarlamaanka tegin haddana waxaan usii horumarinayaa hambalyo anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada iyo magacaygaba waxaan ugu hambalyeynayaa jagada loo magacaabay inuu ilaahay ku guuleeyo uu noqdo kii waajibaadkiisa ka saaran dalka iyo dadka iyo diinta sida la rabay u guto kana soo dhalaala hawshiisa ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu u fududeeyo hawshiisa intaa markaan ka gudbo sidaad la socotaa waxaa bilowday waqtiga xajka oo xajkii ayaa labgaaray hay-adihii xajka kulahaana jaah shaqadoodii hay-adba waa bilowday xajkii hadda 3 maalmood buu socdaa ilaa haddana waxaa la qaaday 302 rakaab xujay ayaa la qaaday 3 flight falaagyada loogu talagalay sanadkan xajka waxaa waaye 68 flight baa loogu talagalay Soomaaliya oo dhan in laga qaado ilaa hadda waxaa ka qayb qaadanaya 2 shirkadood oo kala ah Daalo iyo Juba shirkadda Daalo waxay ku talagashay hadda ku talagalkeeda hadhowta wixii soo baxa waa la arki doonaa magaalada Muqdisho inay ka qaado 12 flight burco iyo Hargeysa inay ka qaado 8 flight boosaasan inay ka qaado 2 flight shirkadda Juba Airlines Muqdisho waxay ku talagashay inay qaado 26 flight Berbera 10 flight boosaasi Galkacyana 10 flight markii la isku daro intaasoo flight ilaa hadda baa intay haysato wuxuu ahaa Daalo ay qaadayso waa 2,604 xujay ayay Daalo ku talagashay inay qaado Juba ilaa hadda waxay haysaa 3,000 oo xujay bay haysaa maareeyaha guud ee waaxda duulista iyo saadaasha hawada ayaa sheegay in shirkaduhu sanadkan ay ka duwan yihiin sanadihii hore islamarkaana ay isticmaalayaan diyaarado casri ah oo ka wanaagsan kuwii hore waxay sanadkan sanadihii hore kaga duwan tahay oo waxaa weeye inay diyaarado casri ah ku qaadayaan oo diyaaradihii hore ka duwan Boeing 737 ama Boeing 737 xariiqin 200 diyaarad ah iyo kuwo ka fiican inay ku qaadayaan sanadkan xajayda taas waxaan rajaynaynaa inay xujayda siin doonto tasiilaad ama sahlanaan ka sahlantii hore oo diyaaraddii hore waqtigay u soconaysay iyo waqti duuliye sare maxamuud sheekh cali dabla baylo ayaa dhanka kale sheegay in wax badan laga qabtay howlaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee dibadda iyo gudaha isagoo sheegay in heer wanaagsan ay marayaan waxqabadkooda waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto halkan oo kale hay-adda duulista iyo saadaasha hawada waxaa u socday howlo badan oo ka maqnaa dibadda ahaa howlaheedina hadda waxaan filayaa iyadoo gacan ka helaysa mas-uuliyiinta qaranka inay meelo fiican u marayaan gaar ahaan hay-adda qaybteeda ugu muhiimsanayd oo dibadda jirta iyo dhaqaale badan oo naga maqnaa intaba inaan fili doono inay guulo badan ka imaan doonaan waqtiyada soo dhow
هذا الكماري عقود واحدة دولستة يسادا شهودة عيا إيمانية حل اللو ديار قروب يهولا حجك إسلام ركان أي شركة ده ديار دوه وترتميان ديوان قلنت حجيدة سو قدن أي حجك سنة كان وحانا مغضاء إنهي أدى دولستة هودو أي وحبادان كقبطي قابك أي أسعدان هولاها قرونك إيا تيادا قاديدك أي شركة دوه كو قاضيان ددوينها استعمال شركة دوه ده مهد محمد شاق يونيفرسال تي في مقدشو.